diblomaasiyiinta ajaanibta ah ayaa sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin inuu cirkaas ku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka jubbaland ee ku aaddan doorashada dadban ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose shan iyo labaatanka bishan diblomaasiyiinta ayaa ku booriyey madaxweynaha jubbaland axmed moxamed islaam axmed madoobe inuu dib ugu laabto golaha wadatashiga qaran si ay u yeeshaan dood furan waxaana ay ku dhiirageliyeen dhammaan dhinacyada in ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh iyo in dib loo furo wada hadallo toosa ka hor inta aanu la qaban wax doorasho ah oo ku saabsan arrimaha jubbaland fariinta ka soo baxday diblomaasiyiinta ajaanibta ah ee ku sugan gudaha magaalada muqdisho waxay sidoo kale ku soo aadaysaa يدا او مدحوينه دولد دا الصوماليا ساعدي اللا صور دافي او كلان او قاقب غلي حارون اي قد بدي ملحوينها او اجانب تاسي او جيدي اي وحا او انو او هلو دور شادا قفي يعد او اي الصومالية دا الصوماليا لنا عكالي اسلامان تاي اي اقل ايا صوصاري حير كو سابسنا لسما حسبيه دا او صداد سياسة داد شوين قفي halka jubbaland ay dhankeedu ku guda jirto howlaha doorashooyinka ee dhanka baarlamaanka iyadoo ay xigaan Iyado doorashada madaxweynaha cusub ee jubbaland oo ku beegan shan iyo labaatanka bisha nofembar khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka jubbaland waa uu sii xoogaysanayaa marba marka ka sii dambaysa iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsanayeen fariime xanafleh iyo sidoo kale hadallo kaga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa دولت دا فدرال کیه جبلان حمس عبد بره رئيس الازاره الصومالية كان كان قد بدو جیدیه وحا او ستو سوار روگو قاده مدح دو سئ دولت احمد مدوبه او او که ایده یه جبلان بل سم سوریین که ترسان جبلان او دن جوابنا دوله هلی ور با هنت شبهل جواب الرئيس بحیه الرئيس الازاره حمس عبد jubbaland aysan ahayn cidda khaldan oo ay ku taagan tahay dastuurka u deggan maamulkaasi laba oga jawaabta xigto ee ka soo bixi doonta jubbaland ee ku aaddan dalabka ka yimid saaxiibada soomaaliya laakiinse waxaa la xasuustaa maalmo hore in xubno ka socda beesha caalamka oo uu ka mid yahay ergeyga qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo xubno kale oo saaxiibada caalamiga ah markii ay tageen magaalada kismaayo inay ku guuldaraysteen كوغنعنت احمد مدوبه ايهد جوجين تدور الشوين كجبلان عبد الفتاح محمد عثمان شبلتي في مغدي